munaasabada lagu weynaynayo dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaa ayaa ka dhacday magaalada gaalkacyo munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay culimadiinka lusuna wal jamaaca waxaana ka soo qayb galay madax ka tirsan galmudug waareen waxaa munaasabada ka hadlay culimadiinka lusuna wal jamaaca oo soo qaban qaabiyay munaasabadan nabiguna asagaa naftiisa ammaanay saxaabadii rasuulkuna nabiga way ammaaneen sidaa daraaddeed annagana waajib waxaan uga ahadda nabigeenna maxabadiisa iyo ammaantiisa haddii nabiga siiradiisa laga sheekeeyo la ammaano waxay qofka u siyaadinaysaa muuminka maxabo ayay u siyaadinaysaa ayay jeclaa nabiga u jeclaado haddii qofkii nabiga jeclaadan oo nabiga jecelna hadda nebigu wuxuu sheegay almar-u maca man axabba ayuu yidhi qofku qofka uu jecel yahay buu micigiisa ahaanhayaa sidaan yaa sameeyey waxaa lagu yidhi nin ka xanaaqay hadalkii aad tiri oo ahaa xajkii carbeed baan halkaa ku soo wareejinaya nin ka xanaaqay oo carabo baa sidaan sameeyey awl waxaan rabay buu yidhi inaan xajka soo wareejiya hadda gurigaan soo duminaya ciidan buu diyaarsaday madadiyaal fadabadan technikadi waaga la isticmaali jiray iyo geed waxaas muradigaa ugu muhiimsanaa ciidan buu diyaariyey aad u fara badan wuu dhaqaaqay wuxuu ku talagalay inuu kacbada soo dudumiyo carab way xanaaqday arrintaas way ka dhiidhiyeen qolo walba ilaa deegaanka carab baa degan dhulkaa xoog bay ku haysaa yemani waa carab meel dhexa markuu marayo ciidankii iyo wixii uu maxaan buurahay ula socdo inuu kacbada ku baabi'iyo nin la odhan jiray duunafar baa meel dhexoo jidka ah inta kaga hor yimid buu wuxuu damcay inuu celiyo oo la diriro asagiiyo ciidankiisii inta ku tuntay buu odagii duunafar ahaa buu qafa abraham inuu diluu damca markaasi waray waxaa dhici karta inaad dayntaydu ku khayr badan tahay intayso hore u qaatay qabiil kaloo reer khascam la yidhaahdo buu sii maray nin nufayl ibnu xabiib la oran jiray ba asaguna wuxuu damcay inuu celiyo inta laayay oo kala diray buu nufayl la soo qafaa inuu dilu damco wuxuu yidhi waddadaan kutusee maasikay daysi dhulka ma taqaanin horu su u socdo wuxuu tegay meesha la yidhaha daa'if nimankii reer thaqiif oo degana ayagu dagaal iskuma degin mascuud nin la oran jiray baa haystay dadkii buu u shiriyey anagu adamadaanahay guri asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan u mahadcelyo una duceeyo xafladan qiimaha iyo quruxda badan ee maalintii lagu soo beegay nabi maxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam inta soo abaabushay iyo inta kasoo qayb gashay inaan aad iyo aad idhaahdo ilaahay khayr badan ha idin siiyo idinka ajar siiyo meeshaan warkii waa la dhameeyey culimmada dhamaysay anigu haddii aan ka hadlo macnaheeda waxay noqonaysaa ninkii meesha ku yimi oo kale reebe galabweynaha intaa ku lgelgahayay ilaasakiliya waa kor taagan anigu galabweynaha lasoo baxaya sakiliya baa meesha jooga ayada ahay loo daayo oo ayna meeyaan war badan runtii ima harin mar haddaan isku dhinaa nahay oo isku diin nahay oo rasuul nahay waxaa nala ka rabaan ay tahay inaan rasuulka dambihiisa ku dhacno si aan adduun iyo aakhiro u liibaano wax badan oo leexleexsan oo qalloocsanna dunidan aan joogno korkeeda aan ku hayno ana waxaa u baadi lahaa ummaddan culummadu horseedka ka tahay aan ka dhabayno
إن الرسول كان النبي صلى الله عليه وسلم محاك مذا وحاك مذا خلافك يوحد الحمد يهدى على كل ما يسكت دوريك وحاصر لن وأوحي الله خير بيولي سوين لأن إذا حيث وجبت وقعي نتهي بمدى محمد عبد الله سيدي بلشتي في قال كعيو.